في السماء طيرا بذلنا جهدا. ومناسبة ملقيه دو سريو لقما موسى يقلم بدل الشدة دفعادي اللي حاد أرضيك قلم بدلانيسا معادك المحراب ومانت اللقو قبتي مقالدة مقدشو علماء الدين معلمين والدين بهذا وحبر الشدة مسؤولين كسعوتي وزارة وحبر الشدة مسؤولين كترسن مامو الكوكوبة الكبنادر يقيبها كالدواني بلشدة عيا عمري مضشن سيأي مرقاتي وغن نقدان قلم بدل الشدة أرضيدا وبرتي علوم تدينيقا damaan dadkii ka qayb galay madasha ardaydan lagu la wadaagay farxadooda qalin bedelashada ayaa bogaadiyay dadaalka iyo juhdiga macallimiinta macadka al-mihraab ay galiyeen soo saaritaanka ardaydan maamulaha macadka al-mihraab sheekh abdullah nur warsame ayaa ugu horeyntii madasha dahfuray waxaan soo dhaweeyneynaa marti sharafta mansab walba iyo darajo walba ay ku joogan culimada ayaan soo dhaweeyneynaa waalidiinta ardada khariijinta ah iyo khariijadka intaba gabdhaha dhamaanteen anagu isku duuban waxaan halkan ka soo wadinaynaa ama aan uga duceynaynaa si kala hadaan u dhigo aan bogaadinaynaa ardada inta waxbarashada ku soo jirtay sanadaha badan waqtiyada badan hadii ay tahay ardada ka qalin jabinaysa 5 maalmood sidoo kale ardada jumcada khamiista ka soo qalin jabiday mihraab asalkiisu waa shay walba ama majlis hadii la fadhiyo majliskaas meesha ugu sharafta badan mekaanka ugu sareeya sidaas markaas si tafaa'ul ahaan ayaa waxaan u jecelaysanay macadul mihraab inuu noqdo macaahida macadka ugu tayada wanaagsan biidnillaahi albaari inuu noqdo waa sida aan jecelnahay sidoo kale ardayga ka soo baxana arday namudaji ah oo tusaale ah u diyaarsan inuu gudbiyo risaalada iyo wixii uu xambaarsan yahay dhinaca kale qaar ka mid ah culimada diinki madasha ka soo qayb galay oo ay qayb ka ahaayeen sheekh abdixiyi sheekh aadan iyo sheekh maxamed macalin abshir ayaa iyaguna bogaadiyay qalin bedelashada ardaydan umadeena janibka ay ka nooshahay oo tacliinta ah rajo fiican halkaas ay ka jirto oo umadeena way xanuunsan tahay tamrad walaakinaha lan tamuud waxa way jirinay laakiin ma dhimanayso dhibaatooyinka dhacayana qayb waxay ka yihiin soofayn la soofaynayo ummadda islaamkuna marka la soofeeyo ayuu horay u socdaa marka waa mahadsantihiin inaan ardaydeena wiilal iyo gabdho kala soo qayb galno maalinta ay faraxsan yihiin oo la farxno oo aan dhiirigelino oo aan dhahno wada fiican ayad haysaan maxaa yeelay waxaad xaqiijinaysaan aayaddii ugu horreysay qur-aanka soo degtay oo tacliinka hadlaysay gabdhaha dafcadan takharujtay iyo wiilashaan qiimaha badan waxa aad barateen waa diin ilaahay ilaahayna subxaanahu wa tacaala haddaa ku didaashaan ilaahay cilmiga waa idiin waasicinaya subax kasta nebigu wuxuu ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam allahuma inii asaluka cilma naafican wa risqan tayiban wa camalan mutaqabala ilaahay waxaan ku weydiistay cilmi naafica إلهي وكما ينقل جرى من علم لا ينفع أقوان أن وحبة ترهين وأن لقود أقمهين ووح إلهي لقام ينقل سبحانه وتعالى إخلاص كنا وهو أصل إذا لم تخلص فلا تتعب هذا إخلاص لا إيمان هنوغ أو هدال من رأي النتيجة كين ميست علمي كان وعلم شرف بضن وشرف بضن أو قالئة وحانا كوش كشرف وبي خير خلق الله معد المحراب ما سهل أنا مسكح هذا الوصول للساهي ما يدري قرته تاسوا أنت أصلا ليه هاي ما دام معك واحد بدن كأوجه هاي أنت أصلا برتا كوب اللاوية بليه أيدين كسر درين أفكا جامعة أنا وق هذا الله مركو حني ذي ليه هاي هم بليه هم بليه مركا أنت أنك جد بو وحن أدو قفر أحسن هاي ما أنت هل كان إن ذيك الأسواق يبقلنا سيدوك كلا وح جوبت كهذا يقار كم ذا هو والدينته bahdo waxbarashada iyo mas'uuliyiinta ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir xarunta umad celinaya lana dardaarma naftida laga bilaabo waalidiintii ardadan saakay sidii maamulki iga horeeyay ay sheegeen qalin bedelanayda ama la sagootinayo ilaah subxaanahu wa ta'aala sagootintooda
مدي أي برتان الله كسره كوي زاد علما خرر صدنا إلهي كديو روتي مانتا وفرحدوين مدرسة المحراب إن عن جوب شو كأهانو أردك قلب بدلنيس وأروح لو فرحة وحن رامبر كوبدين أودرو هنبليو إن عنده أردك قلب بدلنيس وليه وحيك قلب بدلنا وح ونعكسن وحن لدين شيء جاي إن معاهدة شقب بدل لقى قبان دانو طبعا هذا كور شقوين لقى ما قبانين لكن وحن لدين بشارين يا بلا هنسوا سعدة إن هذا وحفي عن مغلي دانتان طبعا لا سعدة إن لم يدايو ما دوين كأردن لم يدايو معاهدة أردن ما دوين إسكو لم يداي القرآن أي لقان كدب حايمان دانتا من هج مديسان إلا سمايو ugu dambeeyti munaasabada waxa soo gunaanaday maamulaha faraca koowaad ee macadka al-mihraab maxmuud abdi cilmi ay ku qalin bedelanayaan ardada ka qalin bedelanay dafcadii lixaad macad al-mihraab aadiyad yaa ilaahay subhanahu wa ta'ala u mahadcelinayna waxaan kaloo mahadcelinayna macadka oo joodi aadiyad weyn bixiyay soo saarana ardadan qiimaha badan oo maanta horteena taagan aadan u mahadcelinayna macad al-mihraab adee culimadii ku dheeraatay macadka waa la faafayay maxuu yahay iyo meesha laga keenay iyo magaciisa iyo culimadii oo hore aad uga hadashay marka waxa ku dheeraamaayo waxaan rabaa dhowr kelimo insha Allah ta'ala warkay soo koobaya mida koobaad in aanu maad cilmi macad al-mihraab juudiga uu bixinayo waxaan leenahay meesha ka sii wada macallimiin iyo maamulba waxaan intaas ka dib lagu gudagalay shahaado qaybinta xasan kaafi xaji maxamed shabeel tv muqdisho